رشيدو حسبك معارضك هاي وضري حسبك معارضك هاي وضري هدو لي من وعيو وحكت وعيو especially today هدي ودتك توسي وعيو سببته وقد وعي هاي حسبك كل بي سببته وقد وعي هاي حكومة سبحان هدي هدي ودتك توسي وعيو what's the difference what's the difference where's حسبك وضري right now اوه هدي so many we don't need that bullshit waxa loo baahan yahay dad aqoon leh si aqoon u hadla halkan fagaareyaasha yimaada dadka la hadla oo gol in many citizen ay su'aal weydiyaan ya waxa qora tweet qora tweet waxa qora inanka yar halka jooga sharmaarke aan xusbina ku jirin every single day many wuxuu qoraa tweets buu qoraa thousands of people baa akhriya ya marka waxaynu u baahanahay xusbiga wadani waa inuu ogaadaa in loo baahan yahay wixii hore wax ka duwan dadku markay leeyihiin isbeddel baanu rabnaa they really mean that not isbeddel because in kursiga la isku beddela hadda ogaada they need completely siyaasati hore ka duwan waxaynu u baahanahay halgan ka duwan dadkii siyaalo waxaan u baahanahay dad kartile xusbiga wadani especially gudoomiyaha xusbiga iyo musharax xusbiga they should fire dadka xusbiga iska dhex jooga ee bla macna ah shaqada waa in laga xayiriya shaqada waa in laga xayiriya dad dadkii siyaalo waa in loo dhiba waa in loo dhiba hadii aan ka dhigayo shaqmarko kale way shaqada waa in loo dhiba imika hadda xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda xogayaha dibadda xusbiga u qaabisan shaqmarka waa inuu noqdo example baan soo qaadanayaa qof shaqmarko kale waa inuu noqdo we need like shaqmark marabno qof miskiin oo hoos in yaro kaliya ka sheekeyn yaqaana sida habar wal iyo habar jecel looga sheekeeyo ya iyo siilaan iyo muuse biixi iyo berigii siilaan iyo this is again and again what's this wax isku mid haddii aan ka dhigayo dadku waxay u baahan yihiin wax wixii hore ka dib marka xusbiga wadani anigu waxaan taageersanay sinis uu noqday urur siyaasi ah maalintii lagu dhawaaqay baan haddii aan ka dhigayo xusbiga uu ka go'ay xusbigu because aragtidii ahayd in xusbi la helo ka duwan xusbiyadii hore dadkii qabay baa ku jiray waa taageere laakiin waxaa loo baahan yahay anigoo taageera ah adar waa in wax la hagaajiya waa in wax la hagaajiya bisko qoladan kale waynu arkaynaa inay dhumaan to me they are criminals aniga kuwan kale waa dambiilayaal wey dambiyo badan bay galeen shacab bay ilaayeen ciidankii bay jabiyeen haddii aan la ka dhigayo dad fara badan oo citizen bay sharci darro ku xireen hanti fara badan bay boobeen systemka dhin waa nepotism iyo maxaa la qaraaba kiil iyo boob iyo caburin iyo anshaxuma waa nimanka ibraahim caydiin haddii aan la ka dhigayo boqorka ka dhigayo kolba gobolka soo dhaweynay oo for the last 7 months salaadiintayda aflagaadeynay every single day suldaankayga haddii aan la ka dhigayo galkayga aflagaadeynay every single day I don't care about siyaasiin every single day ima kara bilaabay salaadiintii kale iyo qabaailka kale ee Soomaaliland inuu if single day muuse taladiisa diiday inuu aflagaatay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ka xishoon laayaa shaqsiga noocaas inuu madaxtooyada kusoo dhaweeyo oo la fadhiisto waxaanu aaminsan inuu madaxweyne yahay ogaad wuxuu ku jiraa gurigii dalka Soomaaliland looga arriminayo that's disgusting yeah. because waxa weeye qofka halkaasoo kala tagaya waa inuu ogaadaa warader ammaanad haysaa maryahan aad xidhantay maryahan madaxweynaha soomaaliland xidhan yahay dal dadkaala aad ergacan wallaahi billaahi wallaahi dharku xidhan yahay wax muwaadiniinta soomaaliland baa iskale cunnadu cunaya muwaadiniinta soomaaliland baa iskale baabuurtu wata muwaadiniinta soomaaliland baa iskale haddana ka xishoon maayo laakiin inuu sidaa idiin galo dadka noocaas inay sidaa idiin galaan waxa sabab waa inaga sababa because fluidity free maxamed xaaji ibraahim ciyaar allah naxariistay wuxuu yidhi hadda kahor dadkii malka durdura daadku soo faqay in la dhintaan idinkaas sabab waa runtii adar idinkaas sabab waa ya hadda waxaad arkaysaa haddii aan ka dhigayo dad baa macna darada lagu xirxiraya oo xabsiyada la iska geynaya qofka hadlaya arkimays TV ga loo yeeyo TV ma aha sida ay dhah right now they must be free right now because sometimes haddii aanu xarigu sharci darada duu yahay waa aftuub wey ya ogolaanaya aftuub ninka ogolaanaya in wiilkiisa laafduba ama inantiisa laafduba waa kuma saad waa aqbali kartaa waxyaalaha noocaas oo kale
you should say no. marka waxaan u baahanahay nimankaan hadda meeshaan aynu way noognahay halkaan oo the horn of freedom hay ilaadi dhawaan samaysan inoogu yimi kala duwan waad aragtay gabigoodu way gariiraya because waxay iskala weeyeen inay dadkan la hadlaan waxay ka jecel yihiin inay ka sheekeyaan meel saddex qof isugu yimaadaan in fisinga la ishaaha wada cabba qabyaalad ka hadla aan macno badan sameeyay because waxa weeye markooda horey joogaan position aanay u qalmin war anigu hadaana u qalma malihi ogaada anigu siyaasi ba malihi ba I am not anigu Somaliland 2005 ayaan 75 days joogay toddoba maalmood meelaha ilaa shan maalmood lix maalmood meelaha aan joogay 2005 last time I'm taga Somaliland haddana uma socdo waa 20 years ago laakiin waxa weeye adar kacali ama aqbala waxaan gunnimadan haddii aan ka dhigayo ama dad geesiyaal oo karti loo idin hoggaamiyo waxaynu u baahanahay labadaba waxaynu u baahanahay halkaas aan ka gubiyo shaqada qofka loo diraya waa inuu khibradeedii leeyahay waa inuu kartideedii leeyahay waa inuu daacad u yahay haddana intaasi jirin hadal dadka halu geynina marka mushkiladu maaha dadka madaxda mushkiladu waa inaga weyn hadda gobolkii Togdheer xildhibaanada gobolka Togdheer matala hal raadiyo hal waco sawiradooda iyo magacyadooda halkan soo bandhiga ha lagu taageerayo haddii aan ka dhigi qadiyadan inay ka hadlaan waan ka baxay way Sultan waad mahadsan tahay maxaa la yidhaahdaa speech ka guud dhinac warba taabatay waad ku mahadsan tahay dareenkaaga waad ku mahadsan tahay inaad tahay taageerayaasha isbedeldoonka xisbiga wadani inaad wixii ku muuqda sheegtana waad ku mahadsan tahay waana sax weeyaan xisbiga wadani kulli xogeyba jooga uu ka duwan yahay dhammaan xisbiyada waddanka ka jira uu ka duwan yahay sababtan ku taageersanahay aniguba waxa weeye waa ka duwanaanshaha sida looga duwan yahay xisbiga kulmiye falsafada dowladnimo ee dhex taalla sida loo maamuli doono loo jaangoyn doono nolosha bulshada reer Soomaaliland waxa uu xisbigu u taagan yahay dadkiisa iyo liidka ah ee dhalinyartii iyo nuqbadii Soomaaliland ee dhalinyarta sida Xamse iyo ragga la midka ah in waxa weeyaan dalka ay hoggaamiyaan xisbigu waa inuu si santifiga u cadeeya qodobka waad ku saxan tahay insha allahu maxaa la yidhaahdaayey programkiisina in yarbaa ka hadhayo kulli hadda waa gacanta lagu hayaabaan filaya kulli waxaan siin doonaa Xamse kaasa inoo cadayn doona haddii ilaahay raado marka xaq baad u leedahay aadna waad u mahadsan tahay in la isdhaliilo oo la istoosiyo oo wax la isu sheegana waa macnaha dimuqraadiyadda waa macnaha dhaqanka guud ee xisbiga wadani uu leeyahay dhexdiisa ka jira in la istoosiyo oo inaan la isu buulwadayn in isagoo qofku xisbigii ka tirsan taageero waa xil ka haya wixii dhaliilo uu tilmaamo sheego encourage gareeyo ku dhufto dhekada waa dhaqanka wadani dhex yaalla weeyaan aynu uga baranay oo dhaqan wanaagsan runtii ah oo dhaqan dimuqraadiya marka waad ku mahadsantay Sultan xamsaasiinaya xamsow hadalkii Sultanka maxaad ka odhanaysaa kelmad iyo laba kadibna waxaan siin doonaa xubnaha kale waxaan filayaa xamse inaan xamse ma maqlaysaa Sultanku cid walba dhaliisheediibu farta ka saaray canaanteeda wixii aanu lahayn unbaan ka qaadanayna oon toosinayna dabadi marka xaqraanuunaanka waxaan u shoogay inaan dhageysto dadka la taageersan waxay naga qabaan iyo siday loo arkaan oon kula noqdo xisbigaygii marka uu ku mahadsan yihiin waa fanoo kala furay oo uu tilmaamay meelo muhim ah marka jawaabiga ma baahna inaan dhageysto wixii marka naafacayna ka qaato unbaan aad iyo aad baad u mahadsantahay waa intaa weeyaan kelmaddaas aan doonayay inaan sidhaahdo waad mahadsantahay thank you very much waana nuxu intaas ku eegyahay Sultan aad baad u mahadsantahay dadka kale ee isbedeldoonka na waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idhaahdo tilmaamaha iyo talada iyo wax walba inay soo gudbiyaan haddii ilaahay idhaahdo waa yahay waxaan siinayaa hadda malool baan siinayaa malool meey malool baa ilaa maanta ka dhacay asalaamu calaykum cabdishakuur baashaa
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونيو أرتي عبد الرشيد وركان إن إنا خلاص شيء جايو كل حبلا مجانا ده مقدسه. نيو وركا أنا بوصل الجلاب على إيش شيء جاي. حكمنا كما هيو. نيو لون شري داهر محمد عكسي أيا شو قاعد وسيرك ورافنتها. أبقى ليا اللي واحد انتين جرا ده كله تبوه غاضله. أو ورك تعسيد أبقى ليا انت ما لو ورقة الله صقر على تعسيدي. وشيل أدر من جوه بتاعنا. أدر ورك من جوه بتاعنا. نيوين بارا هنا وحقدر شيء دون مقالي ورك هاست يعني نقضي أنا هاي ورك يقول ما لاسو مرمرا ولا دوبا مقالي تشروح إن شاء الله ورك مرن حوك هايو إذا نكحل له هذا الحوك هاينين تقول عن كشيء أبوه يسكون وقياس ما خوده قام قياس ما فينا مقالي تسوت هاس نيو أرنتين أتيان ليسين هذا يصير تبع كسوق عاد بس سيك فرقم هذا يصير تبع نيو هتشرا مركي عبد الناصر دهبل اللي دلي باونو سوق الرجال وسامي سبيسيا بدن أنا كودل يا رب بدن يضرب خلاص بدنه مركي دمر وقتي أحمل الدليل مركي حلبان كمركي الدليل يقص حلبان وإحنا نوردت كيس تبع الله صدق قرن كره مهيدا ينستعمل الله بدولة ديني بين الله هذا الله حقين وحقه بنا هل كانوا قارئ تمرين هنا أي ما يرك مقالة هرجيسة مقالة هرجيسة مالك حلي بحوف شقين دتك الصومالي دور دمي أي جناح ستوف أي جناح سيوفري مقالة هرجيسة مقالة دي كنت فاهم أنا ما يرك عدل دولي لو حنا ما يرك ده أول بجبت الصومالي dadkii ni save kumaaha dadkii si aan u soo daad guran lahayn baan ku hadlayna maayirku wuxuu ku hadlaya marka waa ninkii daacanaanay aad u dhalinay kabaadina marka aad u dhalinay baa wax dhacay madaxweynaha Soomaaliya baa ciidii hadlay madaxweynuhu wax kale ku hadlayba waanu saamaxnay dadkan walaalayna nahay sharaf iyo karaamo wanaag maalintaas ay Cabdi Rashiid uu tarwe kala socotaa maloolo uu tarwe kala socotaa adduunka ka hadal isku wareerintan مرجع أيام كانوا مير ليس يبان يجي عبد الشكور إنك هذا واحد درشيله مير ليس يبان إيش هو هيا هي إيران هي باش ما شاء الله هذا إسرائيلي يو إنما كيو بضع سلاح رنطيو بربراد الله إنك حريو محا حاليو تذكر نسوي نوران هذا إنك فكر يا تبع عبد الشكور ما فهمت لكن ده إني ما كان سياسيين تا سياسيين تي يو تذكر شعب كل خلاص على عبد الشكور أو سياسيين تي هؤلاء كلا يجيران يو هؤلاء مصلحة ضد شخص ضد قارة iyo shakhsiyaad gaar ah dadka shacabka oo safar garoway aanu dhibaato haysto oo dadkii uu daa ma haystaan adeeg ma haystaan caafimaadku waa zero wax barashadii wad ogtahay wadooyinka awlahan way iska adag yihiin wax shaqo la'aantu waa 25 hadal ka wadnen cid ka hadlaysa arkimays cid wax ka hadlaysa marka tani oo dadku way dadaalayaan reer Soomaaliland laakiin da siyaasad xuma haysa wala mucaarad wala muhaafad ma siyaasiina oo maslaxadoodu ka horreysa maslaxada dalka iyo dadka ayaynu haynaa ومحي يقول شركة هاللايا الوان هذا محيين ده ما وقنا عصيان متباو حران كوت هذا مع الله هذا ودوينك متكلا وحباو حران قندراس باو حران وكاكي برعو يعني بلاي بريل يكون سمي كل ده مساج كالا قلو وحل دوان دان تطبع صوت دورت بحن كل ده حل دوان قلو مساج كالا انت عصو مساج كالا يالي مساج كالا وقران كاخرستا وكتابك قران كالا كورا كسبوا ربوك كاخرستا بقول لي عبد الرشيد او ترويق على صوت عبد الرشيد او هو كوشعلي واي هي اد بعد ما حسنت ملولو ان دمانتي سو دوادا خيارته ملولو وادي ان قودبادي حسوسي مره هورتا ان بانتا ارمان بريغا دخه ان سوقيديا ادونكا يي ستوك اكسشينجز كي دينا ميدل ايستكا سامي وين باختيمي مره هورن كفرني موضوع و هو اها مشكلتها كي تاغان بريغا دخه يي سامينتا امبليكيشنز كي جرا and today waxa ku biiray $2 minimum $1.8 per barrel ayaa ku biiray boqol bis ku taagay arimaasna saabiin ugu leeyeen marka ee barnaamijka dadkeeni awood uma laha dadkeeni waxa ku mashquulsan yihiin dhanyarteen iyo qoyaankeen kaliya inay ka hadli karaan domestic politics ka iyo arimaha gobolka iyo halka ma soo dhaafaan ba daradii wada taageen marka waan weynay cid kale oo diyaarintan capable waa inay isteeli gareeyaan ama wararka la socda ama dagaaladan iyo xeelaha ka jeeday tan waan bedelay mowduuca een aad baad u mahadsan tahay arrimahaasna waa arrimo jira waxaad xusuusisay nin xil dibaana oo dalka ka qaadanaya mushahar oo la soo doortay oo deegaanka yimi oo haddana isagu raadinaya inuu mashruuc dawladda ka helo oo ka qaato tender ama contract inuu ka qaato oo waxna ama wax keeno ama wax soo dhajiyo ama wax sameeyo waa wareer
واحد شرني خلي هذا عبد الله النفيسي أحد من المفكرين دولة نمدن عصر هذا لنا عمرك اللي جاي بروسبكتيف كنا عايسلام ده أيه وحليه قوانين بلي قانون قاو حكم ده قفكو مركو سياسي النقطة دولة مركو قالوا دولة كورنا والله عجاي سنكرا غني بون نقوم كرا جن عصدو نقوم كرا الدولة ده مركو كبر حنا وح نقوم كرا جن عصده كونتراكتر شركة دو عبور كرا لكن قف من تال دولة ده وكل يحشره يا وريبرسنت كرينا يا أمك أما بابليك أوفيسر شو يا ما نقوم كرا جن عصده لكن ما يلان كرا وبرينسيبل ومبدأ إسلامية كل الدول العربية وطن كل شيء و تهري كرتن عبد الله النفيس نيكالولا يهدي تر قاسم سلطان ونيك القرية قوانين النهضة بوقت فراغ بدن ومفكرين الإسلام كي وين وشاعدا قدربو كي هاي بروفيسور كي لنا سياسة هي علاقات الدولية سووا ناس سوق برا نيكالوم روتاني هو عاد قيمة بدن مفكرين الإسلام كواحد شو فقسيين مرقى نيو أنا هو فهم واي إن روتي آدي آد بلو فهم واي مرقى نركو إن نين شلي أتقرن يسي شعر كاجها إنه ليش يسكت ستان رايت ضد كلام ده ها إمشار كيس عتقانه دستورين وحسوق اللي كره يعني إن سنة كي برانم يا أو وحويان رايد أوي كلافيو عرفتي شو كلافيو سو يسوي كتره نيو عرفت أسوأ وعرفتي دود ده له وهي ده نوع حوي الله محل إلى هذا أي تقولين ده له إن لوجا ده هو محل سبب يو إن آديات ودي حسوس أنت وهي هاي أنت أنا نكوعلين سلطان وحنو هيا سؤال وين بنو هيا أنت أنا نكوعلين ولهذا عصي أيوب هو محل ولا هاي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأروان السلام عند رشيد وأتكم أحسن طاي سبيس كا تذكرني سوي مي أرني كلا غش كينا تفرطون إن أنا وتكون بدين ما يواصل قبل جبر يوم وحن كور رسينا يا قطب كا حكومة الصومال لان مسؤولين تهديهين محافظ يهديهين معارضة إن يأرني كان حي كير هذه وهذا ما قد سمع عند رشيد كوسو هو مالايا واه كاينه دين ان ولا لا سوماليات ان بركو امريكا وربا هرجليه دليردان ان اني مقدشو شقتغان هو هدايت هاي هداي وخ كلا تايب ان مركا انت انا ورتو كو مقدشو كهدل كو بربره ايو هرجيسه ايو برعه كو خرين مكا ورقبا كو aan muqdisho joogin bay gacanta u galiyeen in waxaan ku raaday jabhad iyo niman casaaba oo la saalo joogo ku xirxir ma ka hadlaan waa ma waan inoo soo gabagabeen hadalka waxa yiraahdeen in ninka muqdisho lagu soo dilay in waxaan ku cusaynaa walaalayaga Soomaaliyeed iyo walaalkay madaxweynaha waxaan ku raaday federaalka in arrinkood si fiican uga marka way noo dhameeyeen ba een marka wax laga gadaala meesha horta ku ma jiraan kuwa een sultanka oo ku raacsanaa een xukuumad iyo een iyo mucaaradka wada nimankii suura galiyay baad ee ku jira waa intan baa soo weydaarta xafad iyo mucaarad marka taa waan ku raacsanaa waxaan ku soo noqonayaa dhalinyarada la laayay iyo kuwa xiranba horta dhalinyarada Soomaalida u dhalatay waa kumanaane muddo joogta tagayto marbale muddo uma ida washa tagay waa shaqo tagay waa ka shaqay waa kumanaa marka nin baa wax la yiri in xeeray istiiray baa lagu ka tali marka wuxuu ku yiri ma ku wadhintay baan ka taliya mise ku wanool ma ku wadhintay baan u taliya mise ku wanool de wax la yiri ku wanool ku wadhintay dhintay hadaba wuxuu yiri dibta la joojiyo ku wadhintayna arrinkoodii hal labaadi doono فور نول لين نبت قليل يا واحد طبعا
ككلوميسانيان اي بحال الراعينيان كمانان ري سومال لادا تشوغ موش وكورد انت لتا كوانول ليبيان لوغيسن كمانان با تشوغا واوكتير نوكونا مفلي من اوغي يان ليب لوغيسا كوا او داد كان شعب كي مغدشا كونول يا كوا يان لسكو ديري ولكن نن بربر مرة يهلا ديلو نن وشالة شوغا هلا ديلو كو برع شوغا هلا ديلو يعني لو بهلا جلين دتك ما نصور نقارن يا أنا أناكو إد كلام إنت هلا شوين مدار هذا روح هاي والله لون كورس كا كلام حقولي هذا سكا كلام شقذاف أيوة بتشوا هذا كو قربا شوك تواصل شقذاف ستايك كلام بقول شقذاف ماشي شقان كويس سان وين بعد هذا كلام بقول شقذاف مركان ما سوق غوريا او يمان يا ما هو سون قوريا وي شقيستان وماشي كشقيست عندنا يوري سر شقو ما هي سالك كاله ولا مصبح شقو هيا ولا ارا شقو هيا ولا فيصل ولا حرسي ولا انيقا شقو ما هيا اي كسو عليا مركان يو ان شريمده وحا غيستي نظام مقدشة كتيرة نظام كاسي كوا مقدشة ورشرة ورلاية مركا سدي عدي وربو جيستي ودلينا أركودي لوجا حد لها يا وحلوجا قبر لها كوا حيران عدي بتلوجا جيستي أنا لسي لجن نبت جلين لها كوا كنا والله ونبت جلين لها انت عصاها بون لجا حد واي اي وان وان كبح يا عبد رشيدو لكن وحي كلا يسب هلا الجليل دتك كلا النور كل شيء كمان كانا لغور نبايو ادو بسوي شيء ده يانو حنون الله الله يلاليو اسمه استدنا نحلا جاي يلاليو نين رسول الله لدر مسؤول هالك إيمان يا وما ده حاما برا ما هنقطع ما وسيرة نقطع ما موسى كل دي سان نقطع ريمان كشوا بكري أنا مشروع واحد وجه شوا بكري استجا سببي إنه واحد دعاء استغا انا مالو ولبا مقدش الله حضلا ايغا انا مالو ولبا علاقات لا ولا حضلا اني كان لا انا مربان اني كان لا انا مربان كو ودنك او جوغنا اي بربريه برعيه ارغابيه هرغيسه جوغنا كما ور هيان كو اسك دان قسي كو هرغيسه جوغنا كما ور هي مركا ادي اد با سلامتي و سلامتي اد بان سلام واي هي كاسلو هو امدن ان ايوب ادي اد با ما سنت هاي ان وينو انو وحينو برمود غريننا وحينو كشقيننا in dadkeena muqdisho jooga ay nabad gelyo helaan ee nimanka xidhan ee dhalinyarta iyo mutaalimiinta inay wadankoodii iyagu saalimiin ku soo noqdaan taas aanu ka shaqeynayna waxaanu aaminsanahay inaanay wax dambi gelin inamadaasi inkii hore la dilay inaan wax dambi gelin in inay bahaal helaan in noloshoodii iyo raganimadoodii iyo aqoontoodii loo quudi waayay aan taas aanu aaminsanahay حكومتنا تنقاه صنانا وإن أي تا سيدي أي سالمين يقعوا من الله هاي إن كق إن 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 كاول قشو هذه أتبر من تلو مهتنتين فرنتين وحوية فرنتين سبيس كان إنه فري وحوية إنه موجنه هنا ما درير سمال لان اللغة هيستو مقدشو فرنتا إنه درن غير مقدشو غير مقدشو حكومته ده هدي دي ليس هي هدي آخره درسو dee weyn ka xunnahay qof muslimiin u dhinto laakiin shalay banin garacsadaa baynu arkaynay oo inta meel lagu riday ciil la dhigay marka xukuumadda war dhiglay cidna la fuma hayso laakiin inagu kuwan waxay uga duwan yihiin oo lagu degdegaya dee dalkoodii baa ka fog oo dadkoodii baa ku fog oo shacabiyad oo cid oo doodaan joogin kuwaas wax laga yaabaa inay dad kala baqayaan ama isoo arayaan inaga kuwayna sababtaas lagu soo degdegaya sababtaas loo soo jirgareynaya kuwii khalada waa kala soo qabtay oo maxkamada la saaro wixii ay reer muqdisho isu geystaan ama xukuumaddu u geysato haday askari dad la isii haday baaritaan oo kuwada maxkamada keenay iyo darajada dawladda xidhan ba la laaya karima kala haystay ninka lagu haystay waa talyaar dhan oo xamar qayb ka mid ah xukuumayay iyo booliskiisa ba maxkamada soo taagay inaga kuwayna leeyahay askar ma hayd wadna raayday garanayno caadiya kuiba toocher grain iyo kuiba meel geeri markaa kala duwanaasho jira inagu markaa waxaanu ka duuleynaa oo doodeynu ay tahay dadkeena siinay nabadgelyo helaan
kuwa hargeysa jooga ee Soomaaliyeed ee maganta ee ino martida ino ah ee dalkeena ka dhaxaystay oo bulshadeena dhex galayna nabad baynu u hayna ma dhiri gelinayno in wax la yeelo iyo in la dhaco iyo in ee Soomaan in wax wax loo geystaba arinta aad bay ugu soo horjeedna ee way su'aal baa weydiinaya Sudan Tigrin aniga oo ku soo noqon doona fiime iyo hibo labada hablood aniga oo ku soo noqon doona rag intii kale wada hadashaan filaya Sultan ee rag ugu xogogaalsan ba tahay een arrimahan Xuseeya een dhalinyaradan waxa weeye reer Soomaaliland ee Muqdisho ku xiran korona barkood loogu laayay naftoodii iyo shaqadoodii aqoontoodii loo waxa weeye loo guuray xogta waxaad noogu dartay inay hore ee Soomaaliland ka shaqeynayeen inay tageen Puntland waxa inay haddana ku yara Silceen ee inay yihiin dhalinyartii kriimka ahayd ee foolaadka ahaa ee reer Soomaaliland wuxuu bartay u kacaamay Soomaalinimada ku kacaamay waxa kale oo sheegtay dadka xilalka iyo dowladnimada ku taxanay inaanay ahayn dadkii u qalmi lahaa ummadan inay hor istaagaan ee kuwa u qalmi kuwa la leeyahay qaarna la leeyahay qaarna jeeris ku jiraynaayeen marka maxaa sababay dhalinyarta inta leeg da'yarta dalkoodii jooga aqoonta inta leeg leh aqoontii Soomaaliland looga baahan yahay maxaa sababay baad is leedahay intii wadankoodii shandada ka qaataan inay garow u tagaan transit ku ahaadaan ku silcaan finally inay Muqdisho tagaan Muqdishona lagu khaarijiyo lagu assassinate gareeyo barna lagu haysto maxaa sababay baad is leedahay si mas'uuliyad ayaa leh marka tahay muwaadin reer Soomaaliland oo Sultan Cabdikariin leeyahay oo kaleeda ku nool oo dadkan iyo dalkan ba xiisaynaya isagu kana shaqeynaya nabadoodii iyo midnimadoodii wada jirkoodii iyo wanaagooda maxaa sababay bay kula tahay oo dumada u sheegaysaa ku socdo Sultaankiinaanu imaqlayn baan u malaynayaa mise waa hadlayaaniyo waa xaggayga ma hadlayaa uu shaqo tagaa laga yaaba waa kala waa shaqadan galaya haa Sultaanka su'aashaas weey u taalla waa yahay markuu soo noqday inuu eegi doono hadii ilaahay ilaahdo inuu su'aashaasi waafiyo uga jawaabo waxaan siin doonaa labadii hablood hibo ayaan siin doonaa hibo ku soco fahima si 1 minute way ay fiima way ku deysay ku socdo xaalada marka la jumca mubaarak kulli hadal wadan daweyn halkan Soomaalida raacda afnoolno waxa ayna waciyaamay ahayd maamahadi marka waynu hadlayna hadalkan ma joojineyno cadaalad xumada oo ka hadlayna anu xal space kan ku jiray kubsino kale kasoo qayb gashay tii xal si fiican baa horta waxa shay inkastoo saaka arkay hadalladeedu la jarjaray oo hadba dhin loo tuuray Soomaaliland iyo caayay oo leeyahay iyo dumar shaqo u doonatay dad kale oo leh maxaa la dhahaa gabadhan dadkii saaqa nabcaayad iyo qabiiladii balaada ku dhaqan jiray oo leh gabadhan laga soo tarxiilo xamar oo hal eego maarta threat u diraya marka horta masiibtar weyn qofkii israada wax yar qabo in the name of the humanity yaani xitaa qofkana ma qabiil hala ahaan ama shitaashal wax kale hala ahaan balse uu caawisay raadana dal ugu hala wada haystaal maadareyalo dadkii waa toosh ifaya ayaa la daba jira ciidan aanad garan meel uu kaaga yimiyo meel uu socdo umba ku taba soconaya marka aanu xoolaha dadkeena Soomaaliland ka soo jeeda wixii Soomaaliland joogay Muqdisho jooga ee inamada uu kurmanaya ama madaxa haadaan ama ha ahaadaan Soomaali caadiya anu xoran lahaa aynu support gareyno aynu ahno tinkii walaalo ilaahay ee jasaaka la khayr inaga laftarkeenina attack gareynin baan hadalku tirsanayaa tan soo noqdo xaqan xukuumadda Muuse Biixiyo kulmihan sii dhacaya deruntii waynu wada dhalisanahay very disappointed baynu ka wadanahay maxaa la shalay laba sano ka hor wax la arkay herkii saddexdeed in dad mutaharaadi lagu toogtoogay marka aanu xukuumadda noocaas sidaa u dhaqmeysa ee citizenskeedu caadi ahay deema aragtay daylight habad barka card funeral certification walaa usamaynaysa anu wax badan kama sugayo ya runtii kama sugayo wax badan ee mucaaradka yimi mucaaradka inta weyn aragna kulli anigu dalacaynteeda dibaan la noqonaya madaxna kama yihi of course waxyaab badan wanaagan ku tumeynaa inay bedelaan insha Allah leadership koodu haday maaratay insha Allah marka la doorto ay deemaashan yimaadaan laakiin xaaladaha taagan hadaan ka faa'iideysan
وأني تذكى لها هذا السيد عبد الرشيد يا شاقان يو I think سلطان بوها أني تذكى وح تذكى نوي هاد لا يان وعبان يان تلي تبتا حتى نودك نونا لو دقيسن وحا أي تابان يان إن تيهون تي يغلف تركوذا انتان دورو شبايمان شابط باكو دعيسا مركا هاوين كسو عليا هما هما تيهو حيسا واي هاي waad maadsan tahay dadku bucaarad iyo muhaafid ba reer Soomaaliland qof walba wixii aragtidiisa iyo fikirkiisa xaq u leeyahay ee mucaaradka jumhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan xisbiga uu danina aad bay u soo dhaweynayaan ahlaaliye wixii qofka uu muuqdo ee dhaliila ee shuruudaha xisbiga uu leeyahay ee waa soo gudbin kartaan ee waa saxayna oo u gudbinayna ee dadku cid oo ma aftuubna حكومه ولا معارض ضدكم يو خربي دشين ايغو خرباني نوليين دونيان دولتنمدوده يي دلكوده اني هوغاميان كو ترتمان ديمقراطيه سميان مشكلاتها واوينه ودكوده كو واجهان اي كو جووب اي كادلان ضدكم كونتينر كوم جيران مركا حق يو لي ضدكم مركا هلا بقنينا وا وخي دليل ايدين موقده وا شيغي كرتان ست حكومه دبا انو شيغينو aya ta bulshadu leedahay taaqooyaha ku leeyihiin dhalinyaradu leedahay midalba u sheegi kartaa waayahay waxaan aan ku xigsiinaya hiba waxaan filaya waxa uu yiri bii Saciid haye dadad assalamu alaykum abdirashid oo waan ku salaamayaa niyo horo isku maynaan maqal ba laga yaaba marka space fiican baad wadaan kaaga mahad celinaya dadka ku dhageysanayna waan salaamay aan hadal u nidaam wadan hablahan u malaynayaa iyo inay hadalka ay dhaahdeen ficilna waan samayn karnaa dhalinyaro jirta lawyer diyaariyay Soomaaliya sharciga inuu la tiigsanaynaayo kuwa ay haysatana waa laga soo deyn doona kuwa ay waxyeelaysanayd ee lagu xisaabtamay wadan ahaan ama dowlad ahaan iyo shakhsiyaadka lagu tuhmayo inay gacanta geysteenba marka Cabdirashiid oo dilac bay u baahantay arintaas ee waliba qulyeena qurbaha jooga lacagti wan haysanaayo ma bixinaayo dad talaabada ma qaadna hadalka miska deyna badan hadalkiina deyn waa loo baahan yahay isna wacyi gelinna gacantana aynu ku darno jeebka gelinno ee nama dhaqayso in maalinba kay Soomaaliya disha xafadooda yari wax qorqorto dabeedna hurdo tagto Soomaaha ana marka laga yimaado dawladda waxaynu xaq ugu leenahay ku calaananayna inay talaabo qaaday inay ugu dhayn wax tar waan yeelan karnaa laakiin waa hadii aan doonayno aan lana xiriira dhalinyaradaas oo lacagta ka bixiya hadii lahayd dhaado looyrada shuruuc baa jirta adduunyada wala la xisaabsan ma dadka dambiye gala ay laana adduunyada ka go'aan kuma taala Soomaaliya iyaguna waliba aad bay uga baqaan waxaas oo wasoogii inaan dambiilayaal yihiin aan su'aal baan maqlay sababta ay u tageen dhalinyaradaasi ay kaabo u shaqeynayay Soomaaliya Soomaaliya waxay u tageen de wayn ogeyno wakiil muranka weyn ee daacadaha ku jiray hay'adana ay kaawa ayaa soo toobartay asalkeedii u shaqeyn jireen marka waa tiide tiri Soomaaliyan ku wareejiyay idinku wareejiyay shaqaalo shaarka marka iyada u doonaysa u shaqeynaysan maanta laga bilaabo ay ka waaranayso moqt iyagu marka Hargeysa barbara jooga baa la yiri Soomaaliya mushaar in siinaysa u shaqeeyo dabadeedna dawladda Soomaaliland waxay tiri shaqaalaha Soomaaliya kama shaqeyn karo Soomaaliland ma joogi karo ee waxa yeeshaan shaqada joojiya ay kaawo dawladda u shaqeeyo Soomaaliland marka lacag badan bay siisaa ay kaawo lacagti baan filayaa inay dawladdu wax ka dhintay dawladda Soomaaliland ay tiri waxa saaray siinayaa wadankiina u shaqeeya marka way diideen waxa dhaarnagu ay ka waan u shaqeynayna dabadeedna way tageen oo Soomaaliya tageen garowey Muqdisho oo dawladda Soomaaliya ay u shaqeeyeen saasi horta dhalinyaradaasi ku tageen magarata Cabdirashiid oo day waxay noogeen bay ahayd marka anigu waxaan isleeyay waxay nagaga darnaan lahayd dawladdu inay aqbasho in ay Soomaaliya mushaar ka qaataan iyagoo Soomaaliland gudeeda ka shaqeeya waxaanu doonayna ma mayayn dooddaayn Saciid waa sax dooddaa oranaysa marka aad eegto xukuumadeena hadda
هذا واحد تصالح وسوق هذا النوع إسكليش كان كتيرة مدرليس دولتي أستراليا كندا هل كنت تقول تروي جزيرة هذا دعوة تيم كواحد درا يعني وان المسج هو يدرى المواطنين تودي الدور دورنا ليس إلا هذا إلا ذهب لين عبد الرزاق ذهب لين مفهوم كيرا إن حرس شناك هو ربي اللي دلي ومدحوينه أقرب قاس كيسي كهضلي إلا أكون هذا حكومة إنه واحد كجاب السي إن الكوميشن أجارة أنت أو صارته دبقة له حقيقية سيد وحد عين عندك كده بيسي هكذا مرة دودا أقول لهم أيوة دودا سي ودود هاجن قلب كلامات مركز هذا يفتو سبب تاسي أي تاسول عادي وكمبيتنت كا أما إن dadka xafiisyada dawladdeena fadhiya inaanay ahayn dadkii u qalmayay majority-good umadan inay hor istaagaan oo dad badan profile-kooda aynu hayno dadkan dhalinyarta ah ee xamar ku xidhan ee badna la laayna ay yihiin dad pride-ki Soomaaliland qualified-ki dadka waxu bartay ee positions-kan qaban laha marka miyaanay in dood doonaysa dhalinyarta sababtu waxa weeyaan aqoonti Soomaaliland ayaa loo hawlgelin والله استعمالين دل يرتسي لوبا هنا دير فور بيد وثلاثة الخوغية عين دول دام حد خطبتها لماذا سؤالو هرتا إن أي دولد وشغل يدي قبطي دواتا إنو كلا دقاء لما إنه وإنه أغني وحان مرين يعين إنو سكوا فقسان هيا عن عبد الرشيدو مركا وإن إنو كشاقي سينا دين إنو دين نماها دولد مقرات سيابها إنو كشاقي سينا إنو حاكم دا qofku isagoo mabaadiidiisi aaminsan oo shaqo xumadiisi wata inaannu marna kula wanaagsanaanin marna kula xumaanin iyadoo ku xiran hadba xisbiga uu tagay xaq uu guuro ee aadde tayada iyo toosnaanta daba socoto soo sida ma cabdirshido si wanaagsan ku soo ha inagu de ciladaas in loo ina shacab ahaan oo qofkii uu wixiisi iska wata ayuun baa numarna oranayna u fiican yahay marna wuxuu yahay moogta waxay ku xidhan tahay hadba wuxuu ino sheegay iyo meesha uu tago iyo xisbiga uu galo marka caybtaana waynu leenahay waxa kaloon anigu ku talinayaa hadaynu inagu shacabkiinahay ee qofku markii uu wax xun sameeyo sida aynu u maagayno hadii uu talaabo fiican qaadona aan boorino ama ugu yaraan hayna nabad galo waxaan ula jeedaa dawladda Soomaaliland waxay wadankeedii ku celiisay wadankoodii aan idhaahdo kun iyo shan boqol oo qof baan u malaynaya reer Soomaaliya oo magaalada Laascaanood joogay oo lagu tuhmayay falal dambiyo markaa dhacayay inay ama dhiiri gelinayeen ama la kulayihiin dawladdu dadka way tuhmaan marka way tii kharashka badan gelisay si nabadgelyaha waddankoodii ugu celisay Soomaaliya dawladdeen anigu aad baan oga helay talaabada waana sida dawladaha ilbaxay ay sameeyaan ay sharciga waafajiyaan talaabooyinka caynkaas marka dawladnaga aad u caaynay maagnay dawladda aad u dhibnay qoliyeena shacabka maya dhaxay ku darsamay ee dawladnimadu markay talaabo qaadayso talaabadu waa inay noqoto talaabo la daraaseeyay resolutions laga soo saaray la fahmay inay xalinayso mushkilada marka halka taagan therefore marka lagu qarnaco talaabadaas inay xalinayso baqaalaha wadanka lagu bixiyo la raro la keeno laakiin ku darso oo mushkiladaas ma xalin shiladii loo baahnaa ma xalina ku darso haye maya yani waxda u baahan ba daraasad cilmi ma aha inaynu dadka reer Soomaaliya dalkoodi ku celinno uma la in maayo inta aynu maya daylay mi kay joogan waqtiga in kasoo guuday oo kale imika boorama madaxweyne Riyal shalay buu hadlay Soomaad maqliinin wuxuu yiri halkan dadkii halkan aqoontay noogu soo doontay iyo magaranaysaan magangeliyada ayaa ina qasay hadalkiis ku jirtay inale burburiya halkan baabiya yani waa xumuuqda somaha inay buur mar rugayaan reer Soomaaliya taas waa muuqata waa dadkan in awdal state iyo waxa sheekeynaya tii waa inaynu iska kaxaynaayo sideedaba waxay ahayd marka horeba si aynu u ilaalino madaxbanaanida xaqeed u kaxayn ninka awdal state ninka awdal ka sheekeynaya waa nin wax laga yaaba magaalada uu dhashay wadanka uu dhashay waa inaad qanciso inaad iska kaxayso ma walaalu qanciso qadiyadeen oo dalka u dhashay sheegi maayo kareer Soomaaliya sharci darada ku joogey ka sameeynaa falalka dambi iyo kicinta awdal iyo hargeysiin waa ku waafaqsanay ka waan la tuuro
hawada laga saaro oo kan madaxweyne Real arkaya kula waa halkani rugayaan kuwii aynu haynay waxbarashada iyo siinaynay amniga marka waa inay dawladda ku cadaad imka talaabaha qaaday inuu dawladdeenu leenahay waxaaba ay dawladdu qaadan baa waxa kamida marka laga afduubto dad dad bal qabsada dawladdu soo sidaa ma sameeyaan shaqala dawladda dadkaaga afduubatay ayaa la qabsaday oo dawladda Soomaaliya arag wax isweydaarsanaya oo dad isku sii deynaya Mareykanka sidaa sameeyaa Iraniintu markay qabsadaan dad qaar buu xirxiray oo waa basaasin reer Iran meelaha ku qabsaa Soomaaliland marka inay dadkan reer Soomaaliya sidoodaba marka hore sida kuwa reer Djibouti inay dad ajaanib oo wadankeedii yimid ahaan oo dhaqanta la doonaya oo haday joogayaan ay sharci ku joogan hadii la kaxeynayna sharci lagu kaxeeyo laakiin inaynu inagu shacab ahaan kula dagaalanno dawladda wadankoodii dad jooga weeye reer Soomaaliya far lama saari karo ama ajaanib laga ma dhigi karo de haday ina aqbasho dawladdu marka dhibaato ay nooga imanayso Soomaaha marka doorka inagu aynu shacab ahaan leenahay ba ah inaynu meel istaagno danteena garano oo dhan walba socodka inaga ku dheenu aynu yarayno dad mabda'a leh mabda'a baa la ilaaliya aynu noqonaan anigu soo jeedinaya Cabdirashidow aad iyo aad baad u mahadsantahay Saciidow waad mahadsantahay waxaan siinayaa waa sax weeyaan mabda'a oranaya dadka inoo imanaya ee Soomaaliland imanaya ciday doonan ha ahadan waa inay shuruucda iyo immigration policy-ga Soomaaliland ee fiisaha nidaamka sida wadamada kale lagu tago waa inay soo maraan ka waa inay ku joogan cid allaale cidii xasarad Soomaaliland ka dhex wada ay aan u dhalan waa in qaryoona la saaro maaha waa in hawada laga saaro I do agree all those points one waafaqsanahay laakiin markii la saanood hawsheeda Soomaaliya la reerayay qasab kuma ahayn dadka soo galootiga ee reer Soomaaliland jooga ee ka yimi ee filowr dhig leh iyo meelaha qaraxyadu ka jiraan amnigeena iyo nolosheena khatar ku yihiin markaas yiinaan masliya in hallo ururiyo gobolada dalka oo dhan ha laga ururiyo qasabkii ay ilaa dawladda weyn ay ina gaari karayso umadeena wax u sheegto wixii ay ino sheegtay waxa wax ka duwan buu haday ka ino sheegtay yes wana soo sheegaya kacharkayga kan uu dhalan ina wada dhaafiya all of them waa wax sax ah waa principle waa mabda' dawladdu ay qaataan laakiin inoo may sheegina waxa ino sheegtay only to solve this problem it happened in last hour in xalkeedu yahay dadka in la guro dabeetana arintaasina waxa lagu bixinayay dhaqaaleheeni iyo resourceskeen iyo miisaaniyadda qarankeen ayaa arinta lagaga hawlgeliyay mabda'a guud ee dhaqaalaha waddankana waxa kamida lacagta cashuurta ee dadka laga qaado in loo hawlgeliyo oo loo utilize gareeyo si maxaa la yiraahdaay reasonable oo productive oo wax soo kordhinaysa in talaabo la iska qaado oo dabeetana talaabadii ay fashilanto oo kharash la geliyo sida wadooyinkeena hadda ka socda la tilmaamayo saxmaha marka wuxuu baan in hoosta ka xariiqayaa in sidii barigeen wixii ay ino sheegtay dadkii aynu rarnay inaanay Soomaaliland xal u keenin ee mushkiladii ay noqotay continuation ilaa iyo finally wixii dhacay ay noogeen intaas aan ka common greenay Saciid aad baad u mahadsantay wax badan baa isku waafaqsan Cabdirashidow lacagtaana ku yaba hordhoy nooga ururi waa looyarada ma yaa arinka soo sheegtay lacagtana ee looyarada reer Soomaaliland arintan waa inay u midoobaan mucaarad iyo muhaafidba cid kasto oo hawsha galaysa oo ina horgelaysa oo inagu oo wax weyn ka shaqeynaysa diyaar baynu u nahay dhaqaalaha waa inaad bixisaan inamadaasi sidii ay si kasta oo ay ku iman karaan wadankoodii ku soo noqon karaan iyagoo saaliimiin oo nabad qaba si kasto inuu uga hawlgeli karno waa in looga hawlgalo cidii loo rakaashanaysa cidii soo baxay ka sameynaysa caalamka cidii safaaradda Soomaaliya ee maxaa la yiraahdaa def dawladda ma aha waxaan yidde kaynta inta afarta kaynta ku jira ku dowrsada in meelaha ku dowrsadaan ee adduunka ugu furan in lala hor istaago border in si scientific loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay tahay meel bahala galeena dadka dhiggooda lagu qasho lagu masabido torture lagu sameeyo operation lagu sameeyo maxaa la yiraahdaa ee coercion iyo maxaa luqadaha sharciga wax lagu dhawaan maana operation dhinaca ganacsigana wax lagu dhawaan maana coercion iyo anti-influence qofku waxaan
aanu waxaan filayaa in ereyadaasi u dhow yihiin waa criminal marka la eego inta ice of law international waxaa soo dhigay in laga hawlgalo dhaqaalaha lagu bixiyo anigu waan endorse kareynayaa waana taageeraya boqolkiiba boqol dadkana waa ugu baaqaya aan ka gudbo qodobka waxaan siinayaa hibo oo xogay iyo raagtay ku soco hibay kadibna waxaan siin doonaa ku soo celin doonaa meega win of change musalaari ku soco hibo aad baan idiin salaamayaa ande horta waxaan ku kordhinayaa ma jirto waxa weeyaan reactionka dadka iyo dalka iyo dawladdu u bixiyeyba mid healthya ma aha because adduunyada waynu aragnaa madowga maraykanka ku nool waa markii ninkii George Floyd sida xaqdarada a loo dilay dhulkii gariiriyey oo isu soo baxay anigu yaraantaydii waxaan garanayaa Hargeysa dhagax tuurkii ugu horreeyey markaan soo baxayan yaabeen idhi maxaa dhacaya dee niman baa la dilayaa baa layidhi dilkiibaa dadku ka kaco ka gadooday marka iminka anugu waxaan u arkaa waddankeennu infiltration badan baa jira systemkeennu waa lagu dhex jiraa garbaduu baa laynoo hayaa dee sidanaynu u dhaqmaynaa maaha si normal unhealthy weeyaan without reaction dee waxa weeyaan waxaasna waxay keenaan un waxyaabo khatara sidii Rwanda uunanayna ku dhacdo innaga oo dadkii isku dhex jira dee Soomaaliya oo dhan uma fiicna sidaas waxa weeyaan waa la huursanaya waxaan waa in wax markuu dhaco wixii gun laga gaadhaa la qabtaa laga heshiiyaa imika waxaan idgoona maxaa la dhibaato weyn bay sii keeni doontaa I'm shocked waxaan socdaa wax normala maaha it's unhealthy sheekadan reactionka laga sameeyey raggan waa adiga arkay Iran maalintii dhaweeyday embassy-geedii la ataaqay tay intaasoo sayruuq bay ku riday Israel wax reaction dawladdu marka action lagu sameeyo ilaa dad bay xukuntahay reaction baa looga baahan yahay maxay qabatay loo yar ma qabatay adduunka ma isugu yeedhay dadku ma isu soo baxeen I don't think this is normal aad baa mahadsantahay waayahay waad mahadsantahay hibo waxaad ku soo celiyay Masarlaari waxaan rajeynayaa inaad maqlaysaad iyo dad kaleba waana salaama dhamaantiin waxa kaliya rabay horta runahan aan ku yara daro intaan qof kale qaadan mid baa jirta de Soomaaliland sideedaba inaanu loona ma aha Soomaaliland waa qaran jira weeyaan aqoonsi iyo ruwaada iyanan ku warwareegna ma aha ilaaha bayna aqoonsan nagana waynu saqoosannay Soomaaliland waxa ay leedahay wasaarad arrimaha dibadeed wasaarada arrimaha dibadda shaqadeedu waa wixii dibadda dadkeeda waddanka ka baxsan iyada mas'uul ka ah wasaarada arrimaha gudaha shaqo kale leedahay dadku shicibku inay dee u damqadaan qof reer Soomaaliland gobolku doonaha ka soo jeedo meesha doonaha ka soo jeedo tii xaq bay u leeyihiin laakiin se demnihin laba qof iyo xaafad manihin dawladdii qaran baynu waxaan maqlayay mar dhawaatay inaan la dadkan dawladdu waxay u dirtay iyada tiray maadaama ay Soomaaliya ECOWAS ay de Soomaaliya ku wareejisay xaggaas uu shaqeynayaan laakiin de ECOWAS lafteedu heshiisadii lala galay de waxa weeye qayb ka mid ah weeyaan waxaan runahan jabinaysaa xitaa dawladda Soomaaliya waxaan ay wadaa iyo waxaan ay ka sheekeynayso sheekadan ay waday ah annaga hawlna lagu wareejiyay kana lagu wareejiyay de waxay taas tusaysaa mas'uuliyad qaadi karaan runahan oo ay tan cadeynayso mas'uuliyadeedii inay gabtay maadaama ay dadkii u shaqeynayay hay'adda iyadii dilayso torture gareynayso dhibaato u geysanayso waxa weeye horta marka hore waxa easyaba in ECOWA loo tago lagala hadlo arrinta iyadu ay qabato lawyer marka wixii ehel family ahaan dadka u caawinaya faamiyadana cidii dee u qabanayso lawyer ay u qabtaa dawladda Soomaaliland laakiin si legal ay xaq ugu leedahay sharciina ugu leedahay haddii dawladda Soomaaliland leedahay qofkii Soomaaliya u shaqo tagay anagu mas'uul kama nihin waa shay gooniya oo dee waxa weeye laakiin dadkii iyaga dhalay oo waddanka jooga xaq bay ugu leeyihiin iyada lafteeda haddii ay gabtay booskeedii oo ahaa shaqaalihii Soomaaliland ee marka hore ka shaqeynaya hawada sida ay ku wareejisay lafteeda waan lagula xisaabtamaa ma hadda wasiirkeena arrimaha dibadda in meelaha fadhiis qawi ugu maynu dooran lacag milyan abaq maxaa ku baxda oo lacag yar ma aha marka taa lafteedu maanta uma baahnin dadka reer Soomaaliland in la yiraahdo inagu aynu ururino lama ururinayo looma baahna waa inay dawladdu bixisaa iyadaa looga fadhiyaa
هذا ببرشرك إنه جوح إنه صار إن الدولة الصومالية لا أي إنه برشرك صار إنه وحس في لهان يشعب شين مارك شعبان إنه قبنا إننا وقول لي إنه والله كاشن إنه وزارة أهرمها دبده الصومالية لا خاصة منك قد جينا برشر نقص صار إنه وإنا بالوضع قبنا هذه لوير قبنا يو إكوا هذه محكمة أدوك اللي تجيء أما مالها كله أي خصيص اللي تجيء وإن يضل إيه الصار ويا لغانا ور ماركتي لان لغان مدد داليو اون لغا حد لغا حدين تان اي مكا انو سيوه من انو كهال دينانا و اينا نقطو شعب كرهير سومال لان او دن او قران هان ايا شعب هان اسلو سعودا ان ارهن تا كدام قانا يان كنحو يهين وحان نسوه نمواطا داد بدن بارون هان سومال لان ان خالد غبين كف ديا حانو سانا ايا امي سان نفير سومال لان نفير تاي ما اهرير هدو نس سمرون هان لا هدونن ماركتي جبويا هانلا هدونن ان بلاها ساكامي هانلا اما عيد كالو دكتور سومالان دكتا وانا اسكوسو هاتا تانو ونانا واتا ما هقفر كولا امر هدوني ان ماركا اديا دوما سنتين يوحوي قرن كيران انو لحي سابتنو كان لدى ساحا انو مرنويا ان ميدكالا دكتا شعب كير سومالان دكتا ادي دونا هكسو شيدان ماشي دونا هكسو شيدان waxay dawladda xaq u leeyeen inagana xaq u nagu leeyeen in nabad galaan in ay nabad galiyo helaan in la ilaaliyo in ay nabad galiyo wadankeena ku joogaan mar walba waana ku joogayaan qof alla qof u xamaaragtay dib u ahayna ma jirto oo dib ma aragtay dhamaanay anaga inoo noqonaya way dawladda ka masuul yahay inagu manahay savage savage ku haweeya qof hadii aanu jirin ninka maxbuuska ah masuuliyad baa inaga saaran dawladda iyo qaranka ka saaran qofka kale ee martiray wadanka jooga marka waxa weeye masuuliyad ba dawladda ka saaran inagana inaga saaran marka hadda waxa weeye qaran baynu nahay inagu sida qaran kana wanaagu dhaqmayna ee waajib baynu ku tahay adba ma santi qofkii ku xugay ku socdo maxaleema iyo malool baan arkay inanta sofia hadba kiini soo horay was garanaysana ku socdo laari warka kalban ka wadiya sulda hada ma asa maya maya no kaadin su'aal wasafka safkaad soo galaysaa u kaadi alhaq lima saw way waxaan toqol soo gacanta soo taaga maxamed waxaan laariyo aniga eegaya sida dadku kala horeeyaan madama uu martide leeyno yahay sofia iskale sofia hada iskale kadibna waxa ku xigta xaliima british kadibna waxa ku xiga ninka leeyahay maxamud kadibna waxa ku xiga goodax afartaas ay isku xigi doona كسر صوفيا هذه أتمنى أن السلام دمان تين and أرنتان أو معرفة and تين في أو مش معرفة ليري وا وكل إنت نيوت تعلق أن حريستو نوعي هو دمان تين في سومان لان غير داس وا هو غير حنون هيد هيد أو معرفة وبعن اللي جت جوابه كوب and وعدالة هلا لابو and وحياها سوى من نت وحلاقة ربا kunaanti kaliya maaha maamulka Somaliland but also and shaqa Somaliland in emojiyan marte and the castle ay and taas kale tan kale marka oo xigto and oo ah marte the duga oo kalaasada ka wadaan gudaha Somaliland wa sax in marte ayaga la finger point garay kuwaas kalaasada wadaan laakiin inaan la generalize kale garenin oo ta diyuuga maragta nabadda iyo wanaagga meesha ku joogaan ayaga lafta ku ixtiraamkooda la muujiyo n taasna waa tuu sheegay maxaahaytooda laarimiya ugu wacday n marka waxaan leeyahay n maxaahaytooda arrimahaas horta in maaragta la fiiriyo cadaalad darrada waxa waaye waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ee keenaya dowlad kastana ama maamul kasta maaragta dhibaato u keenaya specifically markaan rabno inaan dhahno dad keena waxaa nahay dad democracy ah oo democratic ah oo dowladnimada aqoon u leh marka waxyaaba oo maalinta dhibaato u keenaya dowladnimada maanuqdaan soomaaliya oo aniga aan ka imaaday ama somaliland oo aan taageero you know labada dhinacba waxaan qabaa waxaa maaragta necessary u ah in maaragta ay la yimaadaan maamul sax ah oo markaas ku dhisan cadaalad waxyaabaha aan aan ku kala baxnay hadda number 1 waxaa ka mid ah moogtahay cadaalad darradaas oo ilaa imaanta dhaxtaalo umada Soomaaliyeed markastay jiraan ama joogaan marka waxaan qabaa aniga
كصومالي أهان أما كان جبروتي جوجو أما كان معرفة صومالي بالبيت جوجو NFD كان كنور إيه كان صوماليا صوماليا إيه صوماليا رغض نعبا كالنور معرفة إنه يهورت كو وجهان عدالة إيه معرفة يهورت كو كالليغان نمبر ون وحا مهيمة ده ونبدا أمدا كينا يوناكي يهورمركا عن كل جين بدنيني إنه سو مركا إذن كنو حا نفرايا إنه عدالة معرفة هاد إلى لسان حق كلامنا سبع سلمت ورواين السلام عليكم هذه الصعبة. أتفضل ما سنتي حليمة كوكي تنفليا كسو عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمانتين والدين السلامي إن أرتهاوي جوشاني شكاد بني والوذي إلا شلعي طالع يضو دهني هنا في عن تعب رمتي إن لبرارك سنادو أو وحي مودنين تينا لبتودو ده لبرارك سنادو ويا وحويا الله نحرست عبد ناصر أفكر أنت سوى أبو أنت سحرير يوم ما دركت السلع يتورتر هكل أنت إن أتليست سجى حنوك ودافي إلى هنا نحرست كنا هكا ورابيو إن لكن مشكلة دو حوية نعيد النول عذاب تيفك اللوغو سو ساري دقيقة ولو كمي دا دقيقة دا يمكانو حضلينو جيري إيا نولول مدنا نكو سوغنين عواقبتونا اي نولوشي سوردان هايسان دونتو دي اي تهي تروما سايكولوجي كاليجاريا يدي فيسي كالي هدي اي تهي با مركا وحوية هرتا daqaalan arkay qolooyinka hadlayo lacag ha loo rariyaha daqaalaha talada ka horeysa daqaaluhu waa very easy weeyaan bulsho idil oo ma daragtay maxaa ku wadaay nation idil oo reer Soomaaliland la yiraahdo tee waxa weeyaan lawyer qabashadiisu waxay ku tahay weynu garanayna marka la isugu wada tago laakiin waxa weeyaan tahay inaga maqan waa jihada iyo talada waxaan ka wadaa in madani madad wadan shisheeye ah ay inaga haystaan oo laba wadan kala haysta intaanba maxaa ku dhaan u dhignaa sa waxaan u dhignaa dad wadankooda gudhihiisa maxaa ku dhaan lagu haysto mar walba su'aasha soo noqnoqonaysa waa ta Soomaaliya ma wadan xaqnaasba oo aynu laba wadan kala nahay نسوحن أنها part of Somalia. واحد شرتي شكر الله سبحانه ده سوق قدام مركز السمية ده كلا ترحيلي. ما لين تاسي وحى ورئيس إلى يشي قلت إذا عاد فرنسيسا إذا عاد اللي راهدو إريسي إنترناشونال اللي راهدو. قبل ده هو ما حنقول هذا وكيل كجيس كأفريكا. ونيروبي توقتاي لسه هذا الشيء. arintii arke isku sharaartay tiri qoladii Soomaaliya kiisas waaweyn bay wadaan maxaa ku dhacay dhibaatooyin badan bay sheegayaan maxaa dhacay Soomaaliland ee arimahaasi maxaa ku dhacay bali fahamsi Francis bay ugu waraysato anoo sheegayna waxaan ku wadi dadkaasi anaga waxaan u xisaabsan yihiin baan ku wadi dadka janiba in dadka janibkan waa dugtay baan ku wadi wadan waliba عندي أشاني به شر عندك كتوكتا بس إذا فرانسيس كبك العضاء وانخوري at any moment حق حلولي هاي محق ولا ضين حدودها لا دافيو بحكلو لي باتان لو مجيسني هاي وحقت لو حد جيسن بوتلاند وانخوري بوتلاند يشوف بلاندي محل لنا نقوم نقامه أنا قصوما عليه نوتاي